dagaal u dhaxeeya maamulada Puntland iyo galmudug oo saaka ka qirxay waqooyiga magaalada Gaalkacyo iyo dad badan oo halkaas ka barakacaya saaka waa jimco taariikhdu waxay ku beegan tahay 7 bisha 10aad 2016 warka inta ka dhameystiray waxa la diyaar ah Mariin Janaqo dagaal u dhaxeeya maamulada Puntland iyo galmudug ayaa waxa uu saaka ka qirxay magaalada Gaalkacyo wariyeyna magaalada Gaalkacyo Siraaj Yuusuf Sagaal ayaa arrimahaas uga waramay war soo saareena subax Cabdullaah Sultaan Abdullah Sudan waa maasan tahay magaalada Gaalkacyo runtii gobolka Midug Saakee dadka ku nool waxa ku wareysteen dad iyo tarsaas ka dhacaysa galbeedka magaalada Gaalkacyo runtii gobolka Midug waxaana isaasaasi u dhaxeysa ciidamada kasoo kala jeeda maamulada galmudug iyo Puntland dad iyo tarsaas ayaa ilaa yahay ninka laga maqlaya xaafadda Garsoor galbeedka magaalada Gaalkacyo inta la og yahay waxa ku dhintay 2 dhaawac oo ka gaaraya ilaa 5 ruux wulina waxa dhacaya sida aad maqlaysid dagaalkan u dhaxaya ciidamada galmudug ee Puntland saasay ciidamada kala duwan ayaa gaaray waa tahay Siraaji bal sababta inoo sheeg dagaalku muxuu salka ku hayaa dagaalku wuxuu salka ku hayaa isla saldhig la doonayo in lagu hirgeliyo galbeedka magaalada Gaalkacyo waxaana saldhigaasi isku soo ugu sameeyay ciidamada ka tirsan maamulka Puntland waxaana ay kiriftay in saqdi dhaxay xalay in goobtaasi dagaalku ka dhaco walina waxa sii xoogaysan iyo dagaalka u dhaxaya galmudug ee Puntland walina waxa meel jirta wada hadallo u dhaxaya galmudug ee Puntland balse dadka ku nool xaafadda Garsoor galbeedka Gaalkacyo ayaa iminka indhaha u qabanayaan ayagoo ka barakacaya goobaha kaas dhow dheeraha iminka ay ka socoto dirirta waa maasantahay Siraaji